inshallah ana esa ko bi eske inshallah si sa tano kale dugdublen dulder marisa sidi dugdublen dulder marisa dawa khigallo ragestare dandan taran dandan tanu jir go ayo ha Kwa chaail kahe ha ala chana awada majisale anagala saban babulinga wallahi mashallah damaan adduunka meel walba ka joogtiin Soomaali ama wax walba aad tihiin waxaan leeyahay ku soo dhawaada maad video channel hadii aad ku cusub tahay please subscribe isar like share comment iga aad ay muhiim ugu tahay waa maad media waxa idin la hadlaayo mar labaad anada video waxa ila joogo walaalkay deeq diamond iyo walaashay tartan juba official deq diamond markaan dhahayo official aku jirto as in free youtube leeyahay please cid ugu xiran oo kistiir aniga subscribe iyashi oo dara usane subscribe u yeela fortuna sidoo kale subscribe u yeela aniga sidoo deq aan ahay markii u sidoo deq loo anaba deq si aad dane sax because waa sheega aniga qofka waxaan dhahaa qofkaan subscribe loo sameeyo Halo Subio, anu wa share gara ya Facebook iyo, wah nang wa share gara video gisu kapa. Sekarang. En, adi an intas aga lehdo, wah angka bilawa, dekhan so bilawa sana usu wada hagi ya usu wada mi'na. Dekho lalki kusu dua merluat, channel kiga. Masya Allah, wadah bahay merluat, ngeris jahat ba, sahab terdeman, wa salam ya, salam, syaraf iqimu kudihan. Adba ngu kufra sana, ina merot kusum nukudu, kale maant kiliya ma ahaan doonto marar badan ka soo noqon doona aniga iyo tiimkayga wax iga dambeeyaa hadduu ilaahay inshaallah kaasa masha Allah dad waxaan ku sheegaa aad ogaataa anaga waxaan ahay sadex tiim aan ahay sax generally waxaan lahaa tiim maal media aan lahaa sax tiim maal media dad oo waxaan ugu jiraan lajine adi aad taqaanid si fiican masha Allah ana suuqsada macna ana sameystay ana sameystay sax ku oo ani ah fortuun aktiif fadhiiso li life maxalli jiray ninka xasooya xuleelka xilkas xilkas wa badanay abeka yahya wala badanay arimahena wila da yash maxalli jiray adu wixii talent isku dara wa isku wada ka kent wa isku keenay sax wili dad badan si jirno insha Allah du ilaahay umo si ay united iska war hayn macna iska war hayd ahan ha marka taas ogaataa waxaan ka arbaa hadduu ilaahay inuu mid kale in aad lab iyo halka dhahdo taalantiga adiga aad leedahay hees ahaato waxaad inaa qaadid before ay taa aan taas ku siinin waxaan rabaa barton walaashay inaan ku siiyo kadib aan ku soo celiyo waxaasna markaas aad haysid lab iyo hal ha ha diyaar waa hees shaqtaro wixii ahaatabo inaad dad u sheegtid kadib insha Allah waxaan filayaa okay diyaar barton soo dhawo waan ku dhawahay Mahdi Media Channel anigoo ah Fartuun Maxamed Xasan Fartuun Jubba official Masha Allah aad ugu dhawahay channelkan oo maamulaheen gudoomiyeen guud team Canada Masha Allah wa salaamina mar saddexaad iyo mar labaad waxaan leeyahay oo ku dhawahay okay Masha Allah waxaan rajaynaa inay ka gudoon doonaan ha Masha Allah okay waxay tiri macnaha taalantiga iyo macnaha waxa tahay kulanka isbar horta maasha Allah horta insha Allah maalin kale ani iyo Mahdi Media ama tiimka dhamaan ee Beerta Banaadir oo kale waa meel fagaara ah oo aan kula taalantigeega ma aayna mid hadal kaliya lagu soo koobi karo oo marka ku fiican tahay meelaha soo kale taasna ka sugaa yani taasna adiga ku xiran tahay badanteed iyo wixii adiga ku xiran tahay ka wada hadlay mid kale dadka oo aniga ugu xiran waxaan rabaa inaan ka ogaado waxyaabaha aan sameeyno inay ku faraxsan yihiin in kale
Adman kador sekarai, terus dah mana itu oh kadar pule order ke ini sehari ne, ale udah ke dua dari ke ne, apa itu ubahan oh? Allah ya Isaac, Allah ya Isaac, Allah. Anak tuh apa? Ani waktu orang walai lah kaya setor lah kau di kubuai. Oh, masya Allah. Ani esa kubi es kecilan. Si saat itu nak kalle. Dudublen, dudher marisa. Si di dudublen, dudher marisa. Dawak egallo ragestari. Dan dan. Dan dan dan. Tanujir go ayo ha. Wajail kahe ha. Allah Allah سبحان عرورتا مغليسين حافظة جنايا واحد يبور برجع له كمان أوكي ما لنت بحيسة مجال ذاك دوت بحبك وتشيل هذا ميرك الله يو مالك كراء ما شاء الله انت انت الى لما كنت اي ما سدوا حبيك وان صومك عيا Melanda wempat, ilmu kanisa. Melanda wempat, ilmu kanisa. Yang Maria ini, marwadan syala ini, kelamaan ini. Eh, mana sesuai? Waktu kurang kesomaran. Lewat kesomaran. Wala sasa. Ana sama sama sugo kiri wala. Putune yo gwana di lam halo ku dugo ta. Wala sasa farkusu. Lakin Yakub bilaw lek ta mfant. Ah. Barka waka sa kaftan kenni kala hadena mit damana ma hen. Insha Allah wa si wudina. Lenahay. Naqad wa'an wi. Video yal badan with another video ma video yal badan. Ma'ana video hadan law hal ana wa samayna na'mala lakin Insyaallah video kalban aku nandona ani walal kaya walal shayda cid walbo antum markaas kuna balan qaad nasoo boqon doona inshaallah cid anaga aan keenay doono inshaallah dhamaan waxaan idin ku dhaafeynaa saasiyo